madaxweynaha puntland sayid cabdilaahi iidan ayaa maanta madaxtooyada puntland ee garowga ku qaabilay wafdi isugu jira qaramada midoobay midowga yurub midowga afrika iyo igad wafdigaasi uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya raisul doonzanenga madaxweynuhu waxa uu u sheegay beesha caalamka sida uu halkan ku sheegay in puntland ay weli doonayso in dalka ay ka dhacdo doorasho waqtigeeda ku dhacda balse weli ay jiraan arrimo u baahan in wadahadal iyaga iyo federaalku ay ku xalliyaan dowladda puntlandna ay la wadaagtay sidii looga gudbi lahaa marxaladaha hadda lagu jiro ee ku saabsan sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay oo sharciyad wanaagsan dalka u yeelata dabcan howlo badan baa lasoo qabtay muddadii u dambeysay heshiiskii 17-kii bishii sagaalaad lagu galay muqdisho madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnahaka dowladda federaalka ku wada galeen baarlamaanka labadiisa aqalna ay ansixiyeen iyo kii u dambeeyey oo ku saabsanaa habraacyo loogu talagalay in lagu fududeeyo doorashadaas ay ku dhacday 1 Oktoobar weli waxaa dhiman sidii hawshaas loo maamuli lahaa oo dhinaca maamulka doorashada iyo guddiyadoodii oo hadda gacanta lagu hayo waxyaabo badan oo u baahan in la saxana ay ku jiraan laakiin wadahadallo iyo shaqaa ka socota waxaan rajaynayaa doorasho waqtigeeda dhacda oo kalsooni lagu wada qabo oo dhammaan dhinacyada danaynaya doorashooyinkuna ay ku qanacsan yihiin inay dhacdo wixii tabasho ah oo ay ka jiraan qodobada gaarkoodna waxaan rajaynayaa in laga gudbi doono puntlandna mar walba roolka ama kaalinta ay ku leedahay dowladdiska soomaaliya ay qaadan doonto aragtiyaha xalka loogu heli karana waxay la wadaagtay madaxda maantana soo booqatay waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay idmo inta dhimanna in waqtigeeda iyo ay munaasib ku tahay aan ka hadli doono aad baan uga mahadcelinaya inay noo yimaadaan waxaan rajaynayaa qodobadii aan ka wada hadalnay oo dhan inay ahaadaan qodobo dhaxalgal noqon doona oo wax ka tari doona deganaanshaha dalka iyo horsocodka siyaasadeed ee dalka soomaaliya waxaan u rajaynayaa mujtamaca soomaaliyeed marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen inay u ambabixi doonaan marxalad deganaansho iyo nabadgelyo ay ku dheehan tahay to be in Garowe today I would like to thank His Excellency President Said Abdullahi Dene. Dhankiisa ku-xigeenka wafdiga hogaaminaya Raisul Doonzanenga ayaa sheegay in Soomaaliya weli ay u baahan tahay in si wadajir ah loo dhammaystiro xeerarkii iyo heshiisyadii Muqdisho lagu soo wada gaaray iyadoo lagu ilaalinayo waqtigeeda si marxaladan iyadoo amni ah looga gudbo waxaana uu sheegay in beesha caalamku ay arrintan ka hadalkeeda ay u tagtay 3 maamul oo ay puntland ku jirto ciise maxamed ciise wararka s b c garowe anuguse waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir